صدح ميد كود ميد واي هيسا ميد وان اسينا ميد نو ايهايا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا سلام لمانتي ميلبا دنيده كجوكتان وسوبر ومان يوتيوب جنالك داون اسان وا يعني تو اوفيشال واحد انا سو دواد مر لاد مر صدحه ما شاء الله الحمد لله اسكو نقدنا اس مالين كلو قروح بدن مانتا وحاينا ودا فيديو عسو فيديو جين انت او غودا غلين كور 400 كي سبسكرايبرز وحيرا نوغ دمان جايز ليتس جو يس اوف كورس مان سو جيدان بو سو بحنا مغالده سو ادنها هي عبيتان كيغا كوتا food republic oh my god saudi diin ba hadalku boobsiinoya barnaamijkii la talaa sababtoo ah taleefankayga oo dumir waa kaamiradu oo dumir waa labadaas ba haday iga damaan fashilay soo way adagtahay oo taleefankayga dum saaxafadu u laaban laha ala iyo kulli xaal waa badanahay aniga nuurdiin isla socno iyo atrisho iyo adiga waa badan yahay abdirsaaq aniga nuurdiin atrisho soo maanta waxa jecelaysay inaan inta ku duubo video gabar walaashay balansana amaal dhahay iyadana waa arki doontaan video kasoo duubi doona insha Allah taala laakiin inta imaanin ka hor waxa rabaa videogeyga inaan dhameystirto soo kamerada batterigeeda kale ayaa wuxuu noogu jiraa dab soo waxaa laga yaabaa tan inay iga dinto calaay ku xal barnaamijkeena ila taliga ahaa ayaa rabaa hadii inaan bilaabo qofku ugu horeeyay waa Abu Bakar Fartuun yaani waxaa laga wadaa Fartuun Abu Bakar aad wuxuu isbedelay like waxaas bedelay magacaas bedelay abaayo ayaane waa ku bari abaay aqbal codsi aya wataa qalbi okay diyaar waaye okay en Abdirasaaq Ahmed wuxuu dhahay abaay ii soo jawaab waxaan joogaa Muqdisho يعني قفك عبد الرزاق او قرا لكن غير واي وجيغا ايا ايغا هليسن فينان بدن ايا ليهي داو واخ اوكي وليغا هيس ديبن ميسيس ارسنال وليغا هيس ديبن ابايو سي كاستو نولشا كو ادك ادكاتو الينا بريديسا حكو حكا قوسن ما سني ثانك يو سو ماج ماي سيستر كوين ولا شي معان لاف يو معان ثانك يو ولا روحان و خوداي وليغا حقيقتها او شيغين قف ان اقل من ويكان هي اسمي برادر هي اسمي يانج برادر ولا روحان قفك اقونم وا اميرو ولاكيد محمد يري ثانك يو ماي برادر نيشا جوال وحي دحداي ان وحان اهي غبر شن ويل ايان خرير لليهي سدح ايا سيد اي جعل لبن سيد اي ما جعل اني ويلكا جعل هي اي ما جعل او ماي جاد اي دونت نو شن 5 سوي او أنا أهان لايك قفل بارت جوسو ليه وحان سمي إيشيك بايو هرت قفل بجوسو ليه أنا أهان لايك شنقف اسكراف الله وقف حتى ما لسو عكرو لكن سمتايمس وفي عنتي إنا عدي شنقف اسكراف الله باتن إنا سمتايمس لسو عطو بيكاوس دتك قار وحاليا وا لايك عدي إنا هالقف آمنتو أو نولش هذا هالقف آكو كوبتو kidimna like rooti marka la kulanta qalbi jab oo kaleento halkaas qof bisa ku ekeed aan ani ahaan waxa ku dhahay laha horta midka aad jeceshaa aan ku jecleen gabi ahaan bi iska daa sababtoo ah qof aad ku jecleen oo aad jeclaatay like kuma qalmo noloshaad uma qalmo soo qofka iska daa saddexda kale ku jecel waxa laga yaabaa qaar inay faatay dhubka tahay ama waa ku jecel af kale ka tahay soo xaqiiqso hubso and then key shuruuda agdig key markaas la ka soo baxo oo aad naftaada ku aamini karto shuruudayaal fara badan lay tijaabo badan qaad calaay kulli xal laakiin qof aad jeceshaa oo ku jeclan ka fogow iska daa okay qofkan kale wuxuu dhahay abaayo wax kale kaama rabo noolo intay noolo jirto flow bag isoo dheh okay diyaar waaye waa kaasa flow bag waa ku dhahay saadaa wuxuu dhahay hadaan gabar qadka kala hadlaayo maba boqo sidaan doona ula hadla laakiin markaan face to face aa isku aragno like waa ka baqa soo maxaa sameeyaa just like way jiraan dad oo shukaansiga face to face ka aan ku fiicneen waxaa jira maadaama hadalka waxa u buubsiinayeen wax kale maahan waxaa ka baqaa inay kaamirada iga danto soo kan kalenta battery kalenta qofa u dhiibana kaamirano key charger no galiyo soo laakiin waxay dhahdeen like wiilkan wuxuu dhahay maxaa sameeyaa soo horta number 1 you must in a like in a confidence in a leedahay kalsooni badan waa inay kugu jirtaa soo adoo gabar adoo wiil hada ka cabsaneysid in a gabar laadasho soo gabdhaana sidoo kale inta ku adkaan doonta soo and then an talada ku siinayo waxa waaye xooga naf isgali hada naf kugu jirtaa miya like naf ay kugu jirtaa hada laakiin you must in a qof adag a iska dhigta oo markii a qofka la hadleeso like waxa laga soo qaadaa dhagax oo kale dad oo waxa jira hada public speak aan dadka public aanu ku hadli karin dhibeeso sometimes hooyada waxay dhigi jirtay
دتك أو كأك جوا لايك أو أمو أو خد بيني سيد أما مال حفلة دي اللي سكوت ما دتك رجح كسوقات سو هذا أوجد نعمل رجح ماشي تاجن لا هذا سو أنا صاصة ماي أدي هذا وما سنتها قف كان كلو حوده هاي السلام عليكم ورال وأسلام عليكم ورحمة الله يا أختي وأنا كل سلامي مرق هري وحن كلها يا هري وصعو عدو جاها وجمن thank you my queen sister وما سنتي قف كان كلو حوده هاي أيانا عندنا هذا الكود دكها وديجن أبا يكيب جومن thank you my sister أدي هذا وما سنتي حبيبتي ولقى حجابك هديجن إن شاء الله تعالى أدي هذا وما سنتي أبا إلى تلي سد حسن الله يا قبا هل عنق أهستا عن نينكيجا وإسجعلنا هاي نلول فرحاد لكونولنا هاي دباتة إيهاي ستاوحي تهاي نينكيجا واحدا لعاق مدافاي ساعدا ويرا مدافاي Oh my god I don't know أرتا كلي وحال قعنتي وقاتقات كيد محالا أرتا walaay waxa la gacanta dhaqdhaqaaqeeda batagumudkeeda go'o laay gacanta lay go'ya lama ho so I think hadalkaan inuu qoftan yahay ali ala uma sintiin qof kale wuxuu dhahay jaceelkayga oo iga dhimatay ayaa raba inaa u duceeyo sidee ugu duceeyaa ila talibal een jaceelkaaga haa waalidka ahaado qof Soomaali oo muslim ama qof muslim oo dhinto kala haado so mar walba salaad duko salaad markaa dukatiin oo usoon qofkaas dartiis maalin ama jimca qamis ama isniin oo kala soon and then salaad walba ha ilaabin maadaama qof jecleed ee tahay inaa u duceyso sujuud dhexdeeda aa ugu duceyso soo mida ugu fudud aa samayn karto waxa waaye sujuud dhexdeeda inaa ugu duceyso and then yeah hadaa isbarto oo laba maalin aa u duceyso maalin saddexaad ka si automatic ah ula qabsanay maskaxdaada la qabsanayso walaashay macaan naf dhan baan sideeda kugu dhab ahoo كده ولاشة مع love you too thank you أبا يوحنا هاي جبر ولاشة عمل أو ولا عه هذه عن كجعل هاي إنا كلها هدلو بليز هالمرأة كلها هدلو أوكي فلوب بقصود إيه قرح أماني أوكي قف عن كل وحده أبا يوح والباء عن إس إذا هدو قبسو عبسي أيان إسكجا دين يا بل إلى تلي إن هرت عني waxa ku leeyahay my sister so ha ka cabsanin waxa aad ina sameeso you can do everything now kaliya waa ina iskeen la tirtaa waxyaabaha dadka ka sheegaan waxyaabaha dadka ku dhaawa waa ina naftaada kalsooni ku qabtaa and then marka naftaada ku kalsoontay ama naftaada aad jeclaato oo dadka waxooda waa cabsanaa waxana li dhaha san waa kan ma sameey kari iska day hol maanta ku taalna biraha u dhiganin I think hadii aad kacabsato waxaas ma qabsan kartid laakiin isku day inaadan kacabsan nolosha inay tijaabo tahay ani saddex midkood mid way heesaa mid waan isaynaa midna wuu ihayaa inaan wax qabsado way heesaa dadaalna waan isaynaa waqtiguna wuu ihayaa aanan aad iyo aad maasantiin dhamaantiin waxa ku maasantiin daawashada muuqaalka aad daawateen barnaamijkani waa bilaabay barnaamijka tan maalintu horeys way I think in like oo wax badan dadka aysan isoo beddin laakiin dadka badanaa markay dhageystaan oo kale ama daawadaan oo kale waxaa laga yaabaa inuu su'aalo maskaxdooda ku soo dhaco soo dad badan inay arkina laga yaabaa adi dhowr iyo waxa aragtay adi 3000 abafa a fiirisay laakiin inta oo su'aalaan soo weydiisay ama talada way like way yarihiin adi adaa ma santiin rawo inaan muuqaal ku sii dheeraado waxa inoo balanay muuqaalkan muuqaal ka xiga sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh bye bye